بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام باخيارت هودا نغالا سعودتا يكسو دوادا داوادا يال وربحين نكويغي نوراركي ودن بيدقا على دا حوغن كسعونا يا دلقا يوكرين وحيابي ودن بيدقا داوادا يال كويغي نهدو الله إدمو وربحين تن iyada oo ay jiraan warar xasaasi ah oo laga helayo dagaalada xoogan ee ka soconaya dalka Ukraine dawladda Ukraine waxay ka jawaabtay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ee uu ku sheegay in ay adeegsanayaan hubka nuclearka una amar ku siiyay ciidamada gaarka ah ee u qaabilsan shaqadaasi in ay rikibaan hubkaasi dawadayaal warbixintan arrimahaasi ay ku eegayna hadduu la idmo iyo waliba kuwa kale taariikhduna waa 28-ka bisha labaad 2022-ka waana isniin ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno dagaalo aad u khalaad ayaa wali ka soconaya deegaanno badan oo ka mid ah dalka Ukraine iyada oo ciidamada Ruushka lagu soo waramayo in dib looga qabsaday magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine dagaalada oo ah kuwa aad u khalaad ayaa Ukraine waxa ay adeegsatay qorshe la sheegay inay ku jahwareerinayso ciidamada duulaanka soo qaaday ee dalka Ruushka dhamaan calaamadihi wadooyinka ku yaalay ayaa la tirtiray oo laga saaray iyadoo dadka shacabka ah iyo waliba ciidamada iyo dhinaca dawladda intaba talaabo la qaaday sidii wadooyinka calaamadaha looga fujin lahaa waana ay ku guuleysteen oo dhamaanba wadooyinkii iyo meelaha calaamadaha ahaa ee wadooyinka ku yaalay ayaa la fujiyay waxaana calaamadahaasi lagu garanayay meel kasta oo dalka kamida oo loo socdo inta kilometir ee ay jirto hadda ciidamada Ruushku ma garanayaan meesha ay ka yimaadeen iyo meesha ay u socdaan maadaama oo calaamadihi waxaas oo dhan lagu kala garanayay wadooyinka laga tirtiray oo laga jaray ciidamada Ukraine waa iyagu uma baahno wax calaamada maadaama oo wadankooda gudahiisa ay joogaan isla markaasina aysan meel la u soconin ayna hortaagan yihiin ciidamada duulaanka soo qaaday ee Ruushka sidoo kale warkii u dambeeyay ee Ruushka ka soo yeeray ayaa waxa ay Ruushku ku sheegeen in ciidamo ay uga dhinteen dagaalada xoogan ee ka soconaya dalka Ukraine markii ugu horeysay ayaa dawladda Ruushku ay sheegtay in ciidamo ay ka dhinteen inkastoo tiradooda aysan cayimin sidoo kalena Ruushku waxa uu sheegay in gaadiidka dagaalka ay iyagana uga gubteen oo khasaare soo gaaray oo jiro ciidamadooda ku jira safka hore beesha caalamka iyo guud ahaanba warbaahinta ayaa tabinaysa in dawladda Ruushku ay ku guuldareysatay weerarkii ay doonaysay inay ku qabsato dalka Ukraine Ruushka waxa uu aaminsanaa in maalinta labaad ugu dambeyn uu qabsan doono caasimadda dalka Ukraine iyadoo oo markii horeysay ay ciidamadu ku soo dhawaadeen ayay u suurta gali weeyday in ay qabsadaan magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine mar walbana oo ciidamo hor leh ayaa soo galaya kuwaasi oo dib u riixaya ciidamada Ruushka ee duulaanka wada wadamada reer galbeedka Mareykanka iyo midowga Yurub iyo waliba inta kale ee la socota ayaa bilaabay in ay qoraan ciidamo calooshood u shaqeystayaal kuwaasi oo la geynayo dalka Ukraine sidoo kale dadkii ka qaxay wadanka Ukraine waxaa diiday in ay soo galaan dhammaanba wadamada reer Yurub ee ka ag dhow halkaasi marka laga tago wadanka Poland oo asagu markii ugu horeysay ogolaaday in ay soo galaan dadka ka soo qaxaa dagaalka ka qarxay dalka Ukraine waxaana loo sababeynayaa talaabadaasi dadkan ayaa la doonayaa in ay dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan dalka Ukraine ayna ka qayb qaataan dagaaladaasi iyada oo madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky asaga laftiisu u codsaday in dadka ajnabiga ah ay wadanka ka dagaalamaan oo ay si mutadawacnimo ah ay ku caawiyaan wadamadaasi waxay hadda diyaariyeen sida la sheegay reer galbeedka weeye lacago aad u badan oo bilyanis oo la isku dardaray waxaana lagu qorayaa dad ka qayb qaata dagaalkaasi oo calooshood u shaqeystayaal inta badan Faransiiska ayaa la sheegay in laga helo dadkaasi asaga ayaana hadda talaabooyinka ugu muhiimsan la sheegay in wadankiisa ay ka dhaqaaqeen dagaalku waa mid jiitamaya oo meelo kale laga hagayo qaybo ka mid ah taasina waxay sababtay in Ruushka uu ku guuldareysto qorshihiisi ahaa in uu si dhib yar ku qabsado dalka Ukraine dhinaca kale madaxweynaha dalka Ukraine ninka lagu magacaabo Vladimir Zelensky ayaa isagana ay dunidu aad uga tacajubtay ninkaasi yar ee dhalinyarada ah ayaa iska diiday in uu dalkiisa ka baxo kadib markii Mareykanku uu codsaday in uu u soo diro diyaarad isaga iyo qoyskiisa qaada waxaana uu sheegay ninkan dhalinyarada ah
inuu dalkiisa ku dhimanayo meel uu aadayana uusan jirin, taasi oo ay dunidu aad u hadalayso, lana sheegayo inuu yahay madaxweynihii ugu geesisanaa oo isaga oo caasimaddii waddankiisa ciidamada ruushku ay ku hareereysan yihiin, guud ahaanna la qabo in mar walba ruushku ay qabsan doonaan magaaladaasi ayuu iska diiday inuu dalkiisa ka baxo, wuxuuna sheegay inuu halkaasi ku dhimanayo. Ruushku hadda waxa uu aad u raadinayaa wadahadal, waxaana la sheegay in ay ogolaadeen in ay la hadlaan madaxda dalka Ukraine. Waxaa dhowr jeer laysku soo celceliyay meesha lagu wada hadlayo, laakiin ugu dambeyn waxaa la sheegahayaa in loo badinhayo inay ku wada hadli doonaan xadka ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine, oo halkaasi labada madaxweyne ay isugu tegi doonaan. Ruushka qorshe kale inuu qaata ayuu ku qasban yahay, maadaama oo xaaladdu sidii hore ay iska bedeshay oo hadda sidii asagu uu waxu rabay uu wax noqon waayey. Waxuu aad ugu soo celcelinayaa in wadahadalkan ay qorshe kale oo sidii hore ka duwan ay ku sameeyaan, waxaana la filayaa bal waxaa ka soo baxa hadda. Waxaa la sheegahayaa oo dowladda Ukraine ay sheegtay in wadahadalka uu bilowday olreediba, oo aan la ogeyn meesha uu ka socdo, laakiin warka ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in xadka labada dal ee Ruushka iyo Ukraine wadahadalkaasi ka socdo. Dhinaca kale, diyaaraddii ugu weyneyd oo xamuulka qaada oo laga leeyahay dalka Ukraine oo magaceeda lagu sheegay Antonov 225 meeriya ayaa waxaa la sheegay in iyadana dhulka ay soo dhigeen ciidamada dalka Ruushka, waxaana diyaaraddan lagu soo riday meel aad ugu dhow magaalada Kiyiv ee caasimadda dalka Ukraine. Diyaaraddan ayaa la sheegay in ay tahay diyaarad aad u weyn oo ka mid a diyaaradaha ugu waaweyn ee dunida, waxayna waday xamuul. Wax uu ahaa xamuulkaasi lama yaqaano. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in uu si gaar ah u bartilmaameedsan doono dadka iyo alaabaha ka imanhaya wadamada reer galbeedka, waxaana shaki laga qabaa Ruushka hadalka ka soo baxay ee uu ku sheegay in uu ku bartilmaameedsan doono wax kasta oo ka imanaya dhinaca reer galbeedka uu si gaar u bartilmaameedsanayo. Arrintaasi in ay ku lug leedahay in kale waa la isweydiinayaa, laakiin caddayn looma hayo. Dowladda Masar ayaa iyaduna jaamacadda carabta ugu baaqday inay shir deg deg ah ay isugu yimaadaan si ay uga wada hadlaan arrimaha dalka Ukraine, iyada oo weli Ruushku uu sii wado howlgallada uu ka wada gudaha dalka Ukraine iyo dagaalo aad u xooggan ay socdaan, balse magaaladii labaad ee dalkaasi dib looga qabsaday, magaalooyin kalena laga qabsaday, taasi oo moraal jab ku noqotay dowladda Ruushka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine oo ka jawaabay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ee uu ku sheegay in nukleerka ay soo bixinayaan islamarkaasina ay rakibayaan oo haddii loo baahdo ay adeegsan doonaan, ayaa waxa uu yidhi marnaba annaga dan kama lihin, mana joojin doono dagaalka xataa haddii nalagu duqeeyo bambooyinka nukleerka. Wuxuu sheegay in aan hadalkaasi wax isbeddel ah ayaga uusan ku keeni doonin howlgalka nafurista ah ee ay wadaan ay sii wadi doonaan. Ukraine waxay sheegtay in aysan marnaba ka baqaynin nukleerka uu haysto Ruushku, iyaga oo sheegay in ay sii wadayaan guulaha ay ka gaadheen dagaalka. Ciidamada Ukraine waxay sheegeen inay guul weyn ay ka gaadheen dagaalkii maanta u dambeeyey, iyaga oo dib u qabsaday magaalooyin horey looga qabsaday, muuqaallo argagaxle oo baraha bulshada lagu baahiyey, islamarkaasina aan la keeni karin oo aan loo isticmaali karin barta YouTube-ka oo uusan ogolayn, ayay sheegeen in ay muuqaalladaasi laga duubay magaalooyinka qaarkood oo ay dib u qabsadeen. Si guud markaa hadalka laysku celceliyo, ciidamada Ukraine dib ayay u qabsadeen meelo muhiima oo markii u horreysay Ruushku ay qabsadeen. Ukraine dadka oo dhan ayaa dagaalka galay, intii ugu badnayd ciidamada dhanna dagaalka ayay galeen. Markii hore xoogaa waa lala soo kacay, laakiin hadda isbeddel lama filaan ayay sameeyeen. Dadka qaar ayaa sheegaya ama u malaynhaya in reer galbeedku qorshahan uu wax ka leeyahay, laakiin inta badan waxaa muuqato la arkaa nafuris inay reer Ukraine ku sameynayaan, iyada oo labada waddan wax la isku dhigi kara iyo wax la isku soo dhoweyn kara midna aysan ahayn. Ruushkuna markii uu arkay in awood aad u badan ay ka hortimid, ayuu adeegsaday awooddiisii ugu dambeysay marka laga tago nukleerka, oo isagana hadda uu hadal hayo uu leeyahay waan rakibayaa. Taasina waxay muujinaysaa in Ruushka xaaladdu ay ku adkaatay, oo qorshihii iyo wixii uu isku xidhxidhay oo dhan aysan suurtagelin. Howlgal la qorsheeyey haddii sidii loogu talagalay uu u fuli waayana, meeshaas waxaa taalla fashilaad. Inta qorshe kale la qaadanayana waa adduun iyo nin u nool. Si kastaba daawadayaal, xaaladda ka jirta waddanka Ukraine ayaa u muuqata mid kasii daraysa, reer galbeedkana dab ayay ku sii shidayaan, Ruushkana ciddiyaha ayaa laga dhilinayaa oo meel kasta oo uu calaaqaad ku lahaa waa laga joojiyey. Lacagihii bangiyada
wax walba cunuqabateyn aad u badan oo dhinac kasta ah, oo xataa cunuqabateyn gaar ah oo madaxweynaha ruushka khusaysa ayaa lagu soo rogay. Marka ruushka waxaa u muuqataa inuu ku fashilmay dagaalkan, isla markaasina uu ku waayi doono wax uusan mustaqbalka mar dhow uusan heli doonin. dagaalkan inkasta oo inta badan ay dadku sheegayaan inay suurtagal tahay in ruushku waddankaasi uu qabsado, laakiin waxaa weji kale uu dagaalku yeeshay markii qorshihii ruushka oo dhanba uu socon waayey oo ukrainiyiintu ay dib magaalooyinkii u qabsanayaan inay guul sheeganayaan. Madaxweynahoodiina uu sheegay in halkaasi lagu wada dhimanayo. Si kastaba daawadayaal, wixii waraya ka soo kordha ee dagaalada dalka ruushka, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ay heegan buuxa galaan qaybta nugleerka tii oo iyo mid lamid ah, waaye waxaad moodaa inay tahay macnaha hanjabaad iyo dhoolatus uu wadamada reer galbeedka tusaya awooddiisa. Laakiin ilama ahan mar walba inuu adeegsan karo quwaddan hubka nugleerka, maxaa yeelay ruushku waxa uu haystaa nugleerka midka adduunka ugu khatarsan, gantaalo ka mid ah oo haddii la tuuro qaybo ka mid a caalamka uu ku dhaco inuu saameyn iyo cawaaqib xun ay ku yeelanayaan. Marka ninkan odagahay waa nin aad iyo aad waddankan muddo badan u haystay oo 22 sano waddanka ka ahaa madaxweyne. Waxa uu kasoo shaqeyn jiray KGBS-ta waddanka ruushka muddo badan. Waa nin ka tirsanaa midowgii Soofiyeeti. Waa nin mayal adag, haddana aamusnaan badan. Marka la fiiriyana waxaa jira rag asaga la ah asxaab oo udubdhexaad ah oo ay talada wada wadaagaan. Marka waxaad moodaa awoodda ruushka oo hal nin hadda gacantiisa ku jirta, in laga yaabo 90% cabsida la qaba ay tahay, 90% waxaa la aaminsan yahay in uusan isticmaali karin nugleyrka, balse ay tahay goodis. Laakiin hadday soo galaan reer galbeedku, haddii dagaalka ay toos u soo galaan, inuu ridaya loo badin hayaa, oo reer galbeedka dad baa sheegaya in reer galbeedku ay doonayaan in ruushka uu jilco oo dagaalku uu daba dheeraado, awooddiisuna ay isdhinto, cunuqabateynaha lagu soo rogaya tirada badan ay naafiyaan, markaasi uu tabar yaraado in reer galbeedka iyo NATO ay dagaalka toos u soo galayaan. Dad baa sidaasi sheegaya. Haddii ay dhacdo in reer galbeedku ay tallaabooyinkan sii wadaan, ayna sii kordhiyaan, inuu adeegsadaas oo lagama yaabo. Sidaan ogsoonahayba, cunaqabateyntu waxay u baahan tahay muddo dheer. Madaxweynaha ruushka waa ninka saddexaad ee lagu soo rogay cunaqabateyn caalami ah. Asaga iyo madaxweynaha Syria iyo midkan Kim Jong-un ee waqooyiga Kuuriya. Marka cunaqabateyntaani malahan marka ugu horeyda saameyn badan, laakiin haddii in muddo ay sii socoto, waxaa laga yaabaa dhaqaalaha ruushka sida haddaba ku bilaabatay in uu ku yimaado burbur. Marka waxa noqonaysaa inaysan wadamada reer galbeedku dagaalkan aysan soo gelin, balse ay cunaqabateyn isticmaalaan. Haddii dhaqaalaha ruushka iyo cunaqabateyntii gaaska ugu badan, waa waddanka labaad ee ruushku soo saara gaaska caalamka. Waxaa sidoo kale laga xanibay Swift Banks la yiraahdo oo qaybta xawaaladaha degdega lacagtaasi waa ahaa khatar wey, waa talaabada ugu khatarsan ilaa iyo hadda la qaaday. Marka taasi haddayba saameynaysaa, waqti uma baahno. Marka waxaad moodaa reer galbeedku dagaalkan inaysan soo gelinin dhinac military, balse ay soo gelayaan dhinac diblomaasiyad iyo xagga dhaqaalaha, taasina mudday qaadanaysaa. Si kastaba ha ahaatee, su-aashaada jawaabteedu waxay u badan tahay inuusan isticmaalin karin hubka nugleerka. Marka dhinaca kale, haddaan usoo rogmano, ciidamada cirka ee Ukraine ayaa waxaa la sheegay maanta in ay burburiyeen cutubyo ka tirsan ciidamada ruushka meel u dhow caasimada labaad ee waddanka Ukraine, meesha lagu magacaabo Kharkiv. Waxa ay burburiyeen cutubyo ka tirsan oo kolonyo ah ciidamada ruushka. Waxa la yiri waxay isticmaalayeen ciidamadaas Ukraine droniska noocyadan lagu magacaabo TB2 iyo Baykar-ka oo uu sameeyo waddanka Turkigo. Waxaad moodaa in awoodda ay isticmaalayaan ciidamada Ukraine ay tahay mid
اسمید همین آه تاتیکوی بدن له مادام ای وطن کجی است مرکه ای سوگلن ای وح الله علیه تبلیال و دوین کیالی علامه ده کیلومتر که کل ای علامه ده یادت ک شعب که ای توریان تاس ای وح ای که انتی این علامه ده کلنجی ده روش که مال ول بچگویی یاربش لغو گل رو کنه لالس می پاپور توی وحد مادام مرکه دگال که دت که یوکرین ای حد گلن اوه تکبدن روش که این عواقب متقال که نقدانو می‌د و کچه با وطن روش که سیدا داد که ایوب پدین ایان حدی ایسن اسپدل کلا